السلام عليكم، welcome to SAS TV show. مانتا وحويان another Q&A سؤال أتسوق بسينو كسابسن كولاجين تا سؤال هيد مدامادان. So part 2 part 1 وينو داماني هوري part 2 انت سؤالو قبطان سوق بيا ان شاء الله وينو كودو جوابي. So ناسي داود عدي حسين ستوبيكن. Welcome back دما وسلامتهن ان هره سؤال سو غدبسن كو سابسن كولاجين تا ونو كجوابني. سو انتي كدن بس فيديو غا سؤالها ولي ولا سو غدبنيي سؤال هو سو نق نقدان اب او سو نق نقدان سو قار كميدا ويان غايس كون ان شاء الله انو ما انت كجوابينو. سو ستريت تو ذا توبيك اند كويستشنز. First question waxa weeyaan collagen tamiya lagu naaxa. Okay, su'aasha in badan ayaan maqlay and maya collagen ta lagu naaxo. Okay, maaha wax lagu naaxo haba yaraatee. Collagen ta san hore idinku sheegay waxa weeyaan waa xabagta jirka isu haysa. Okay, xabagta isu haysa maqaarka giijinaysa muruqa lafta isu wada haysa weeyaan. Alright, wax naaxdina ma samayso haddii ay dhacday oo dad isticmaalayay ay naaxeen ha u yara fiirsadaan waxay raaciyeen ee sababtaa keentay naaxidda. Okay, collagenta laakiin haddaynu soo fududeyno jawaabta laguma naaxo may, laakiin haddaad wax kale la cunaysid wax kale ku darasid taas way keeni karta in lagu naaxo. So that's question number one. Question number two wuxuu yidhi da' kasta miyay qaadan kartaa collagenta. Okay, way hey, saddex video oo hore aan kaga hadlay collagenta, videogan dhamaadkiisan saddexdii bay idin soo dhigaya. Dadkii aan hore u daawan kuwa fadlan soo daawada kuwaana macluumaad badan ayaad ka kororsanaysaan insha allah. Su'aasha da' kasta miya qaadan karto collagenta waxa weeyaan maya, oo da' kasta ma qaadan karto because caruurta uma baahna. Okay, collagenta waxa loo baahan yahay marka la gaaro da'dii uu jirku joojiyay inuu sameeyo, yaanu jirkaaga keligii samaynay, waa marka inaad kabtid ood afka ka qaadatid. Okay, horeynu uga hadalay taa da'da collagenta ku joogsataana waxa weeyaan ilaa adigu 22 meela hadda u dambayso 20 ilaa adigu 23 inta u dhaxaysa meelahaas ayuu ku dhammaanaysaa. Marmar waxaan idhaahdaa 20 ilaa 25. Waa dadku si u kala jir fiican yihiin, waa dadku si isugu kala dadaalaan ee caafimaadkooda ugu dadaalaan, cuntadooday nafaqaday qaadanayaan isugu kala dadaalaan, waxaas oo dhan waxay keensa farqi. Qof 20-kii ka dhammaan, qof 22, mid 22, mid 25, si loo kala jir fiican yahay, si loo kala dadaal badan yahay marka hore, ayaa quruxduna u sii kala jirta. Okay, so that's question number two, guys. Question number three wuxuu oranayaa collagenta waa qaali ma iibsan karno. Dad badan baa taa yidhi. Okay, waana run qaali aad bay u tahay because dabadihii ayay qaali ku tahay. Maraykan baa ka iibsan jira anigu container bahalka yare intaa la eg, isticmaalkiisu bayay 2 weeks, kaasa dhowr iyo 30 ilaa 35 ahaa, oo aanay ku jirin waliba lacagtii lagu keenayay. Iibkiisa keliya Maraykan ayuu intaa maray, waana 2 weeks. Soo qofku $70 bishii ayuu baahan yahay, $30 lagu keenayo, $100 bishii isticmaalkiisu kama yaraanayo. Soo taa waan qadarin karaya dadku markay ilaahay ma iibsan karno waa nagu qaali. Arrinkana waan ka hadlay video ayaan soo dejiyey, ku tusaya ama ku baraya sida keliga collagen jaban u samaysan kartid adigoo halkan waddanka joogaya Afrika iyo adigoo dibadda joogaba. Videoga insha allah halkan aan idin soo dhigay linkigiisa, waa taaban karta halkan usii fadhiisanaya, hadhowba daawan kartaa. Haddaana taa rabin, dhammaadka videogan xagga dambe saddexdii videogan soo taxaya ee collagenta ka hadlayay kaa ka daawo si aad keliga u samaysan kartid insha allah. Barta dhowr kun oo shilin baa idinkaga baxaya samayskiisa. Soo aad buu jabnaasa, faa'iidadiina waa isku mid insha allah. Soo su'aashana waynu ka jawaabnay. Question number four wuxuu odhanayaa sidaan u heli karaa ama xagee ka iibsan karaa
su-aashaasi badanaa waxay ka timi dadka halkan jooga Somaliland Soomaaliya ayaa su-aasha aada usoo gudbinaya because ma garanaya meel loogu hagaago laga helo. Okay, dadka luuqa igu weydiiyey waan u sheegay the same answer baan idin siinaya. Way jiraan dad keenkeeno iibiya laakiin xaddaaf qaal kaga iibinaya dadkii faa'iido badan saaraya laakiin way yar yihiin anu ma garanay meel loogu hagaago dadka. Laakiin waxaa la qaatay idinku dabadii ka dirta. Okay, because of kasta dabadii waa loo jooga guys. Hadday noqoto kirimadan ka hadlo, hadday noqoto serumska, hadday noqoto collagenta, hadday noqoto vitaminska, guys dirsada. Okay, oo dadka ama asxaabta dabadii jooga u dirsada kaargooga ha laydin soo saaro waxaad u baahan tihiin insha Allah. So dabadii ka dirsada insha Allah saasaa idinka jaban idinkana intii macaash badan laydinka qaadi lahaa iyo faa'iido badan insha Allah. Question number 5 wuxuu oranayaa ragu ma u baahan yihiin inay collagen qaataan? Su-aasha niman baa soo gudbiyey yes. Jawaabtu waa haa, because ragga iyo dumarkaba collagen jirkooda isku waqti ayay ka dhamaataa. Okay, so raggu say dumarku ugu baahan yihiin ayaad ugu baahan tihiin. Yaan layska dhaadhicinuun waa sheeko dumar. Dumarkun baa u baahan oo isku kala daadanaya haddii aanay collagen qaadanno ugu baahan tihiin idinkuna. Okay, absolutely. Marka haa weeyaan jawaabtu oo fudud yes. Rag iyo dumar waa isku baahi jirku, hadday noqoto vitamins, hadday noqoto collagen, hadday noqoto daryeel, hadday noqoto cunno, everything, we are the same guys, we are on the same boat. Alright, waa ahay question number 6 wuxuu oranaya markaan collagenta bilaabo inaan qaato nacam muddo intee la-eg ayaan wadaa goorman joojiyana. Okay, I think ma hubo waxaan jeclaytina waan ka jawaabay iyadoo si kale aan ka jawaabay hore oo ahayd muddo intee la-eg baa loo baahan yahay collagenta in la wado. Collagenta qofka bilaaba waxaa la rabaa inuu ebed wado laakiin waad u kala nasnasan kartaa. Okay, so what I mean by that, marka hore aad bilowdo u horeysa 6 biloodwood ama sanad ilaa sanad gaarsii, and then waxaad bilaabaysaa 2-3 bilood inaad nasato, haddana waad ku noqonaysaa ilaa 6 biloodwood, haddana 2-3 bilood ka naso. Sidaas ayaa la rabaa in lagu wado ebed. Okay, because jirki marna ma gaari waqti uu keligii sameynayo collagen, laakiin markaad 6 bilood ama sanad waddo si joogto ah, intaa wuu ku socon karaa 2-3 bilood intaanad haddana u baahan inaad qaadato. So muddooyinka aad ka yaraynaysid waxay faa'iido u leedahay, dhaqaalihii bay kaa kala yaraynaysaa. Okay, so 2-3 bilood baad ka nasanaysaa iibkeedii, because intii aad qaadatay ba jirkaagii ku jiraysa inta aanad haddana gaarin xilli baahiyeed, and then waa inaad saa ku wadid ebed. Collagen to forever. Su-aasha u dambaysa waxay oranaysaa collagen to wax side effect ah miyay leedahay? Okay, layaab dadku ma laha inay ka warwaraan, waana loo baahan yahay wax kastood qaadanaysid inaad ku xisaabtantid side effect miyuu leeyahay, dhibaatooyin miyaan kala kulmi karayaa. Taa kama jawaabi karayno si cad, because horta wax dhibaato leh ma laha collagen to haba yaraatee. Laakiin waxaa jirta guys oo la rabay inaad fahamtaan oo wax kasta yani soo dhexgelisa waxa weeyaan dadku isku mid maaha. Okay, waxa qofkan jirkiisu ogolayay waxa laga yaabo qofka inaan jirkiisu ogolayn. Waxay noqon kartaa vitaminska, waxay noqon kartaa kareemada la ismariyo, serumska, collagenta, wax kastoo la isticmaalayo ama afa laga qaato ama korka ha laga marsado, waxa laga yaabaa kunkii qof ba inuu qof ama 2 ama 3 diidaan. Okay, taas waa wax gacanteena inaga ka baxsan, waxba kama qaban karayno. Taas waxay ku xiran tahay qofka ogolaashaha jirkiisu ogolaanayo waxan. Dadka qaar bay diidaysa, dadka qaar baanay diideen. Serumku waa sidaasi la-eg. Waxaad arkaysaan dadka qaar ku oranaya serumka wajigeygii reaction buu ka sameeyey, waana ka adduunka ugu fiican hadduu doono.
اوكي كومنت يدي بابا كو اركيتا سيروم كي استي لورر ينام باسو قرطو تلاني غري اكشن بيو سميجي that doesn't mean سيروم كا حن ماها شاكدو اي وحا وقف كا تشركي سا ايا وح كساب سني دي ديان سيروم كا وايا ملايين قفو كلو مرصدي فايدو وين بيكا اركين وو اقبل تشركو دو كولاجين تونا غايز والا ميد اوكي قف سايد افكت وكو اركي كرا قفنا كما اركي كرا يو لكن تا لوضع أكو سير أفكت لغهر لكريو لطابن كريو وحاويان قفكو كولاجين تهدو انتو قاطو مدوضا أو تركي سي لقب صدو هدو تشوچيو خاصة بوحو أركيا تركيو حدنا وحان كوري يعني تمهيو قايا عديهي مقاركي وحيو رنو وحمانيان because لقب تركيا هدامو سمين كولاجين تياد افكا كسيني سي تركا ايو لقب صدي وكو شقيني مركو وايو وحالغا يابا سايد افكت هالكاينو اركو اح سايد افكت حانونا معا يقف كينو سكو دعو سكو داتو تميه كقبتانو وحيابا نو عاسا هاس وا خصب اوكي وانا تكيني سلدين اورانيو كولاجين تمركا لبلابو حويا ابد ان لوضو اوكي وحن دين كيجتغيا انت اسكغا بحضان وحا سوردن يو قالغا اي وحان ايدين اوودين كو ايكادا اما كو دغالا انا اسكا سامي ستان او مراقا فربت ستان اوكي مراقا لفها آدو بات ستان ان شاء الله لعقتين ايدين كتشبن ما شاء الله و ارغانيك و طبيعي ما شاء الله تبارك الله حلي كستن ود حلي كنستان سو ان شاء الله سؤالي هيني انت اسن كسو كوبنا دوركن وحي كلا سؤالات قبطان سو قد بيا إن شاء الله وينك وضع فعلون فيديو يدنبه آد نوض مهسنتهين واختيقينا يو إن شاء الله كفايدة يسفي عن ساسي فيديو قدنبه إن شاء الله مع السلامة.